wararkii ugu dambeeyey ee weerarkii ururka xamaas ay ku qaadeen israa-il ayaa sheegaya in dhimashada dhanka israa'il ay gaartay ku dhowaad laba boqol oo ruux halka dhaawacana uu cagcagaynayo kun afar boqol konton i lobo sida maamulka israa-il ay sheegeen dhanka falastiiniyiintana wasaaradda caafimaadka falastiin ayaa sheegtay in dhimashadah ay gaartay laba boqol soddon i labo ruux halka kun lix boqol sagaashni toddobo oo falastiiniyiin ah uu dhaawac soo gaaray kadib weerar rugaal celisa oo militariga israail ay ku qaadeen daanta galbeed xamaas ayaa sheegtay in shan kun iyo shan boqol oo gantaal ay ku rideen deegaanada isra-iil halka israail ay sheegtay in laba kun iyo labo boqol oo gantaal lagu soo weeraray dalkooda dagaalamayaasha xamas ayaa sidoo kale milatariga israa'il ka furtay gaadiid ka gaashaaman ee militariga ay isticmaalaan xamaas ayaa israa'il ku weerartay cirka dhulka iyo badda iyagoo isticmaalayay doomo mootooyin iyo gantaallo iyo weliba rag isku soo xiray mootooyin sida diyaaradaha u duula oo ka duldegay xirooyinka militariga israa'el ay deganaayeen